munaasibad dan ballaadhan lagu soo gojiray hablaha sanadka ka bixi doona fasalka 4aad ee dugsiga sare ee Loori ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Galis waxaana munaasibadaasi ka qayb galay maamulka sare ee dugsiga Loori macallimiin arday waalidiin gudoomiyaha jaamacadda Galis iyo marti sharaf tiro badan ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay maamulka xigeenka dugsiga sare ee Loori Cabdinuur iyo Suldaan oo ku hadlay afka macallimiinta ayaa dardaaran kala duwan soo jeediyay hablaha sanadkan ka bixi doona fasalka 4aad ee dugsiga sare xafladdu waa ardayda ka baxaysa ee hablaha ah ee ka baxaysa iskuulka Al-Nuur Secondary sanadka 2018-2019 waana xaflad iyagu leeyihiin waana sii sagootin iyaga ayaana barnaamijka iska leh annagu waxaanu nidhaahno waa inaanu ardayda sii macasalaamayno waa inaanu aragno tacabkii aanu gelinay waa inay ka baxeen marxaladii koowaad oo ay u gudbayaan marxaladii jaamacadaha iyo wixii la midka ah iyadoo uu qof waliba uu dooran doono takhasuskiisa waxaanu halkan xafladda ku sii sabootinaynaa foonfoorada ama ardayda qalin jabinaysa sannadkan ka qalin jabinaysa Al-Nuur Secondary School ee ardaydaasi oo aad iyo aad tayadooda waxbarasho ay aad u dhisan tahay waxaanu idiin rajaynaynaa in aakhira iyo adduunyadaba Ilaahay idinku liibaaniyo sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadalka iska dabamaray gudoomiyaha jaamacadda Galis Farciile magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi waalidiin arday iyo mar sharaf kale kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu runtii iskuulka Al-Nuur waa iskuul muhiim ah door weynna ka ciyaara waxbarashada gobolka waa iskuul runtii ardaydiisa maamulkiisa iyo macallimiintii soo martay iyo kuwa joogaba ay aad iyo aad mataqaanaa qiimo badan ugu leeyihiin gobolka waxaanay ka muuqdaan ardaydaasi ka timaada secondary-ga Al-Nuur jaamacadaha muddo dheer baad halgan dheer ku soo jirteen oo aa u soo samraysteen waxbarashada ilaahayna uu idinku guuleeyey dadaalkii iyo juhdigaa ku jirteen waxbarashaduna waxa weeye waa samir iyo dulqaad aad iyo aad baanan tahay idinkaga mahadcelinaynaa inaa u samirtaan oo halkaa maanta aad waxa weeye goolskiinii aad gaadhaan qaar ka mid a ujeedooyinkiinnii waxaa dhammayseen marxaladii asaasiga ahayd waxaa u gudubteen jaamacad markaa dardaaranka runtii waxa weeye halkan caawa laydinka siinayo ardayay waxa weeye maadaama aad u gudubteen marxaladii akademiga ama jaamacadda in waxa weeye arday waliba uu aad uga fakaro fakaltiga ama waxa weeye kuliyadda uu dooran lahaa iyo sida uu ku dooran lahaa ayuha laba duyuufina alkiraam xafluna almubaarak nuxayiikum bitaxiyati min alqalbi bidiibi shadaaha masakan wariixaana wataxmilu fii diyaatiha xuban wawafaa taxiyatu naala min aldahab almaca min allulu abyada min allabni waaxla min alcasali waawsaca min albaxr qofkii aroore joogaba dhaqsaayilka loo diriye axad iyo arbaca kama badniyo laba isniinoode arrin inaad ku reebtaa haboon idhanta soo yaale cashishaadu goortay dhacdee laguna aasaayo astaan dunida waa inaad ka dhigtaa waa inaad kaga tagtaa oofinta horteede haddii se aad agnaan tahay qalbigooda laga saaray ama aadan diintiiyo aqoon maadi lagu iisho cidi kuma ooyda qabriga lagugu awdaaye gebagabadii munaasabaddaasi waxa halkaasi ardaydu shaara sharaf iyo abaalmarino kala duwan ay ku maamuuseen maamulka dugsiga sare ee Loori macallimiintii muddada wax soo baraysay waa Cabdirasaaq Ronto telefishinka caalamiga ee saab magaalada Burco.